waxay xusuusinaysaa 2005 Oktoobar beriga ay kulmiyay iyo Ucid aftoobeen baarlamaanka kulmiye waxa la yahay maanta waa maalintii kale aad idinku wali baan ugu procedure iyo system iyo xeer baan raacnaa kama gudbayno laakiin taasi waa tii aad mobka ku qaadateen tii baan anagu rabnaa maanta inaan ku qaadano si waafaqsan sharciga xisbiyada isbahaysiga mucaaradka ee Soomaaliland wadan iyo Ucid ayaa si rasmi ah u sheegay xildhibaanada ay ku heshiiyeen inay noqdaan shir gudoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland. Isbahaysiga mucaaradka ayaa saddex xisho xiriir ah shir uga socday magaalada Hargeysa, waxayna shir gudoonka ay dhisayaan u doorteen. Magaca gudoomiyaha golaha wakiilada xildhibaan Cabdirsaaq Khaliif Axmed oo laga soo doortay gobolka Sool kana soo baxay xisbiga Ucid. Magaca gudoomiye ku xigeenka koowaad xildhibaan Cumar Jaamac Farax oo laga soo doortay gobolka Sanaag kana soo baxay xisbiga Ucid. Magaca gudoomiye ku xigeenka labaad xildhibaan Cali Xaamud Jibriil oo laga soo doortay gobolka Awdal xisbiga Ucid. Ugu horeyna waxaa halka ka hadlay saddexda xildhibaan ee u taagan magaca shir gudoonka golaha wakiilada ay soo xusheen xisbiyada isbahaysiga mucaaradku. Balay oo soo dhaweeyay soo jeedintii madaxda xisbiga ay sameeyeen aad baan gudoomiye Faisal ugu mahadnaqayaa. Waxaan runtii maanta ku faraxsanahay in laba xildhibaan oo saaxiibaday ah ay xisbiga u magacaabeen inay ku metelaan labada xubnood ee ka dhinaca shir gudoonka. Waxaanan maanta sidee aan saaxiibaday u weydiistay codka anigoo aan xildhibaan ahayn ee haddana mar labaad aan u weydiistay markii aan soo baxnay 2013 xildhibaan ee xisbiga wadani inaan si wada jira anigoo ka wakiila saaxiibada Cumar Jaamac Faarax iyo Cali Xaamud Jibriil in 2013 xildhibaan aad nala aqbashaan oo nala qaadataan soo jeedinta madaxa xisbigeedu sameeyeen ee ah inaanu noqono murashixiin idinku metelaya oo sita magaciinni isbahaysiga labada xisbi mucaarad ee Ucid iyo Wadani. Abiilka waxaan u gudbinayaa xildhibaanada sharafta leh ee saaxiibadaya ee halkan fadhiya. Anoo runtii kalsooni hore uga haystay 2013 xildhibaan ee xisbigayga kuma filo iguma fila aniga saaxiibadayna kuma filo 2020 xildhibaan ka soo baxay Ucid. Waxaanu rabnaa inay maanta ka bilaabanto fulinta heshiiskii labada xisbi ay gaadheen ee ay ahayd shir gudoon midaysan oo ay ku midaysan yihiin inay golageeyaan si ay u xaqiijiyaan himiladii isbeddel doonka ahayd ee shacabku u codeeyey. Waxaan weydiisanaynaa mar si wada jira saddexdayaduba in aad xildhibaanada sharafta leh ay naga aqbalaan inay codkooda na siiyaan oo nagu taageeraan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan ballan qaadaynaa insha allahu tacaala inaan noqono kuwa idin metela. Waxaanu rajaynaynaa insha allah haddii golaha la tago dee waad ogtihiino qofka loo doorto xil baa fuula. Xilkaasi waxa uu u badan yahay xil guud oo caama, wuxuuna naga fuuli doonaa haddii aynu insha allahu ku guuleysano waynu ku guuleysanaynahay 28 xildhibaan. Laakiin arrinta himmadda weynaynu xambaaraynaa ma aha maxaynu 2018 xildhibaan maxaynu ka helaynaa oo maslaxada ee waa maxaynu qabanaynaa oo maslaxada guud ee caamka ka qabanaynaa iyo ma xaqiijin karaynaa waxa inaga guuxaya himamka inagu jira oo ma ka fulin karaynaa golaha weeyaan. Waana taa inu isleenahay inu u doonanayno mas-uuliyadda tan inaynu qabanno waa xil, xilkuna waa culays. Laakiin waxaynu doonaynaa inaynan noqonin dad loo taliyo oo aan aragtidooda iyo waxa ay qabaan gudbin karin ama mar walba ku gowracan wixii xukuumaddu ay la timaado aan ku gowracnayn. Xukuumaddu sas badan bay ka qaaday tiradii badnayd ama majoritiga ahayd ee u soo baxay mucaaradka. Waxaan se isleeyahay way gaftay, waxay ahayd inay soo dhaweyso, waxay ahayd markay ogaatay oo madaxda xisbiyadu ku dhawaaqeen inay isbahaysi sameysteen inay haneyeyso oo sida hadda saaxiibka Cumar Jaamac sheegaya aanay u furayn inay tartantee aqlabiyadda dhista mar walba cidda gudoonka iyo hoggaanka qaadanaysa inay haneyeyso oo sugto qaabka ay ula shaqayn lahaydna ay diyaarsatay ahaydeen. Ma ahayn rafadkii badnaa ay gashay iyo wararka badan ee ay suuqa la wareegayaan inay arrintaa iyada sameeyaan, mayan ahayn.
wuxuu keenay runtii firkinixii ay sameeyeen in meelo badan ay isku qaadaan sida Cumar sheegayay iyagoo ugu badan inta ugu badan ay sameeyay lahayd xiriirka ay la soo xiriireen xildhibaanada mucaaradka ah waxaan maqlayay xubno wasiir ah oo runtii aanu aad isu naqaano taariikhdooda iyo dhaqankoodaba oo malaa markii xogaa culays la soo saaray hadalla aan munaasib ahayn miidiyaha ka akhriya iga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha xisbiga Wacid Faysal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Cirro iyo madaxda kale ee meesha wada fadhidaba sida sharafta leh milgaha leh walaalnimada leh ee igu imaamadeen gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada inaan u tartamo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa walaalahayga xildhibaanada ee halka fadhiyana aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sida wanaagsan sharafta leh ee milgaha leh waxaan ilaahay ka baryayaa inaynu wada guuleysan doono guushaan guuleystay waa jooad guuleysateen ay labada xisbi guuleysteen isbahaysigu guuleystay waxaan leeyahay ma aha cunfi iyo wax loola jeedo in cid wax lagu waxyeelayo balse mustaqbalka dalkeenna ee innaga ubadkeenna ayaynu rabnaa inaynu mustaqbalka shiib karayno si ay dowladda xukuumadda executive-ka iyo baarlamaanka ogolaa xeer dejinta ahi ay u hara qaadaan waxaana ka dhexeeya inuu waa sharci sharciga madaxweynuhu ku fadhiyo ee laynagu soo doortay aynu mudanayaal ku nahay uunbay naga dhexeeya waxaan ubaahday inu ku guuleysano inaynu xukuumaddeenna si wanaagsan ula shaqayn doono oo sharciga ballankeenu waa sharciguna sarreeyo oo sharci ku wada shaqayn doono waxay xusuusinaysaa 2005 Oktoobar beriga ay kulmiyay iyo Wacid aftoobeen baarlamaanka kulmiye waxa leeyahay maanta waa maalintii oo kale aad idinku weliba anagu procedure iyo system iyo xeer baanu raacnaa kama gudbayno laakiin taasi waa tii aad mobka ku qaadateen tii baanu anagu rabnaa maanta inaanu ku qaadano si waafaqsan sharciga waxaan u mahadcelinayaa doorasho wanaagsan baa inoo dhacday waddankeenoo dhan komishanka qaranka xisbiyada iyo xukuumadda oo si wanaagsan bay inoogu dhammaatay iyo shacabkeena Soomaaliyeedu si nabada ku codeeyay codkoodiina muujiyay rabitaankoodii waxaanu nahay axsaabta waxa loo sameeyey in ay siyaasadda u kala raacaan xisbi waliba qorshihiisa barnaamijkiisa lahaado xisbiga kulmiye waxa leeyahay waad haysataa kawaadir iyo rag idin ku filan dhexdiina ka baadha shirgudoonkiina iyo dadka aad xulanaysaan gacmaha ka daaya midowga isbahaysiga oo idinku ha caayiniina raggiina idin soo baxay caqligooda maanta xisbinimo ku shaqeeya gudihiina ka doonta jeermankiina dhammaantiin taa iyaga ayaan leeyahay waxaan shacabiga Soomaaliyeedna soo durtay u sheegayaa maanta waa tijaabadii ugu horreysay aanu gelayno maanta waxaanu gelaynaa inaanu ka dhabayno rabitaankiinii iyo in kale koonista qolo kasta cid kasta xildhibaan soo dooratay waxaanu ku boorinaynaa inay xildhibaankoodii ku taageeraan weli ku daba joogaan inuu codkoodii sidii saxaa u isticmaalay oo aanu meel kale ula gudbin taas shacabiga Soomaaliland baan ka codsanayaa oo cid waliba daba taagnaato xildhibaankoodii meesha uu maray codkoodii la maray rabitaankoodii inuu ka dhabeeyey iyo inuu durba weecday oo ka leexda rabitaanka shacabiga taana shacabka Soomaaliland baa jaajbka u diinina waxaan u sheegayaa dhalinyarada iyo bulshada Soomaaliland maanta rabitaankiini waa aragtaan pressure-kiini inuu nadul joogaan u baahanahay social media ina isticmaashaan u baahanahay inaad nagu taagaartee baan u baahanahay inaad golaha ku toosisaan tubta toosan iyo inay xisbinimada ilaaliyaan oo maanta aad calaamadisaan oo faquuqdaan xildhibaanka maanta ka leexda wadadaas dimuqraadiyadda ee shacabigu ku soo durtay iyada inay stigma ku taagnaato ayaanu shacabigu rabnaa inay markhaati ka noqdaan wax sahlan maaha in la maintain gareeyo guusha aynu gaadhnay laakiin gacmaheena ayay ku jirtaa inaynu ilaalino waxa naga ballana guushu way noo muuqataa waxa naga ballana inaanu isku wadno golaha annagaanu eegin golaweynaha oo dhami waa dad wada shaqeynaya Ahmed Qani Star TV Hargeysa.
حولادها لعقوه حرفضها علمي قكري وهنان كحرن ودق دقيح القدشدة حسل شدة مالها حقيقي ذهب شيل الباقو عنه قدر شدة ذهب شيل كه العقد هذا يد ذهب ذي جون سوله نقل كاتكون نوريد الباب كيسة شجرة آير فرينت العقد هذا كيغو موبايل كاغا سومتل بان حساب تفرني حرفضها وحصوصار حنان كي بلشدة حيركون إسلام يومان تكو حسليه لقى العقد هذا ذهب شيل بانك إنترناشنال كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكون نظر كلا كارن اكون سيفن اكون ايو ايفسمن اكون كحرا اكون كاقة دهبشيل بانك انترناشنال اذيق عصري ايه دهب اذيقو استعمال ايه موبايل كاقة سمتل وحال اذيق ايه دهب لعقو قدري كرتا account kaaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaaga Dahabshiil Bank International ku isticmaal mobile kaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal SIM card kaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saaf ah iyo waliba qiimaad u jaban ku xirno shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba balantayn waa Dahabshiil Group